madaxweynaha soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud silaani oo socdaal u gaaray muddaba uga maqnaa dalka dibaddiisa gaar ahaanna waddanka isku taga imaaraadka carabta ayaa saaka isaga iyo wafdiga hogaaminaya ka mid ahayd marwada koowaad ee qaranka marwa amnoolis sheekh maxamuud jirde ayaa saaka hirtii soo caganeeyatay diyaaraddiisa degegida diyaaradaha cigaal ee magaalada hargeysa iguna halkaasi diiran ugu qaabileen uguna soo dhoweeyeen muslimiinka tirsan xukuumadda xildhibaanada labada aqalgole ee guurtida iyo wakiilada saraakiisha ciidamada iyo doonan si diiran si dadka halbuulaha ee magaalada hargeysa shacbigu ugu soo dhoweynayeen uguna qaabileen gacmo furan waxaana intaa kadib loo soo gelbiyey xarunta qasiga madaxtooyada oo mar kale soo dhoweyn liba jibaaran halkan ugu sameeyeen madaxda kala duwan ee xukuumadda madaxweyne Silaanyo salaan gaara oo ciidamada kala duwan ee qaranka uu ka qaatay madaxweynaha iyo waftigiisu keesoko waxa warfidyanada sharaxaad gaaraneed ka siiyey ujeedada su-aalkiisa aafayeenka guud ee xarunta qasiga madaxtooyada somaliland xuseen aadan cigadeyr isagoona faahfaahiyey ujeedada socdaalka madaxweynaha waxyaabaha uga soo hirgelaya sidoo kale waxyaabaha xilligan u yaalla ee xuseenba qaadi doono la xidhiidha shaqa maalmeedkiisa oo ka soo noqday safar uu ku joogay dalka imaaraadka carabta gaar ahaan magaalada abudabay iyo dubay madaxweynuhu wuxuu dalka ka baxay 18-kii bishii 8-aad 2017-ka magaalada dubay abudabay buu tegey halkaasoo uu ku galay qalliin yar oo fudud alxamdulilah qalliinkii yaraa waa lagu guulaystay madaxweynuhuna uu caafimaad qabaa isagoo caafimaad qabaa oo lugihiisa ku tallaabsanaya ayuu airport ka soo degay isaga iyo marwadiisa iyo xogayihiisa gaarka madaxweynaha madaxweynuhu howlihii qaranka uu hayay ee dastuuriga ahaa ayuu halkiisi kasii ambaqaadi doonaa xukuumadda lafteeda waqtigeedii waa gabagabo marka madaxweynuhu hawshii uu qaranka u hayay iyo xilkii uu ummadda ugu dhaartay ayuu intaa uga hadhay waqtiga uu halkiisii kasii wadi doonaa howlaha ugu muhiimsan ee qaranka horyaala waxaa ka mid ah in doorashaday nagu soo socotaa ee 13-ka November ay sida ugu quruxda badan ee ugu nabadgelyada badan ugu habsamida leh ayaan ay u qabsoonto faysal maxamed aadan faysal fifa tv ga caalamiga somali kibel magaalada hargeysa